ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaway qaar kamid ah masuuliyiinta warshadaha soo saara roodida dhaadheer ee warshadeysan kuwaasi oo kulan ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa isku dhaarsaday inay kordhiyaan qiimaha lagu iibiyo roodida ay soo saaraan muuqaal lagu faafiyay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ee internetka ayaa waxa ka dhex muuqda xubno kamid ah mulkiilayaasha warshadaha roodida oo ku heshiyay inay qiimaha roodida ku iibiyaan lacag dhan 2500 oo shilin iyagoo arintaasina isku dhaarsaday isla markaasina kitaab quraana gacanta isku saaray inay roodida ku iibiyaan qiimaha ay ku wada heshiyeen haddaba markii 4:20 saacadood ee ugu dambeeyay uu si xoog ah ugu dhex faafay bulshada muuqaalkaasi ayaa wax dhacday in masuuliyiinta maamulka gobolka Marudi Jeex ay xiriir la sameeyeen warshadaha roodida soo saara ee muuqaalka iska soo duubay waxayna labada dhinac kulan ku wada yeesheen hotel ku yaala magaalada Hargeysa ayagoo ay ila xogagaal iyo Hisaab TV u xaqiijiyeen in masuuliyiinta gobolka Marudi Jeex ay doonayeen inay warshadaha roodida soo saara ku xog wareystaan sababta ku kaliftay inay isku dhaarsadaan inay kordhiyaan qiimaha roodida hase yeeshee sida xoguhu tibaaxayaan kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen bara saabka iyo bara saab xigeenka gobolka Marudi Jeex ayaa la sheegay inay mas-uuliyiinta gobolku ku qanci waayeen sababaha ay roodhilayaashu u cuskadeen inay qiimaha kordhiyaan waxayna taasi keentay in isla goobtii kulanku ka socday loogu yeedho ciidan booliis ah oo xabsiga u taxaabay xubnihii ka socday warshadaha soo saara roodhida gudoomiye xigeenka gobolka Marudi Jeex Khadar Baaruud oo qoraal kooban ku faafiyay bartiisa Facebook kadib markii la xidhay xubnaha roodhilayaasha ah ayaa sheegay in koox isdhaarsatay aanay shacabka u heshiin karin isagoo xusay in dastuurka Soomaaliland uu ogol yahay suuqa xorta ah iyo in ay shirkaduhu ku tartamaan tayada iyo sixirka badeecadaha ay iibinayaan الله بركاته.